wasiirka wasaaradda shaqo galintii arrimaha bulshada Soomaaliland Murwihiinta Jaamac Xirsigaani oo safar hawleed shaqo ku timi magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay wasiiradda weheliyeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale xubnaha ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo mas'uuliyiin kale ay kormeer xogogaal u noqoshay ay ku tageen xarunta Soo Center ee deeqan celinta carruurta kala duwan ee reer Burco. Ugu horreyntiiba waxaa kormeerkani shaqeeyay wasiirka wasaaradda shaqo galintii arrimaha bulshada Soomaaliland Murwihiinta Jaamac Xirsigaani ay ku tagtay xaruntani faafayna dheeraad ka bixiyay mas'uuliyiinta xaruntaas iyo sidoo kale qaar ka mid ah caruurta dhigata xaruntaasi waxayna wasiiradda ugu xogogaal warameen xaaladda dhabta iyo baahiyaha ku gadaaman xaruntani. Casharada aan ka bixinay waxa ka mid ah toddobaadka maadiyada lagu dhigto iskuulada seven subjects kaas ka mid ah waxaan ugu dhignaa quraanka kariimka sidda maadada ayaan ugu dhignaa horta caqabadaha ugu waaweyn ee naga haysta waxa weeyaan inay yar ku maskaxdooda gubatay wacyaaldii in badan ku reegay xabagta iyo waxan marka waxaan u baahanahay sidii horeba looga dhawaajiyay dad badan ay u horeeyeen in farsamo gacaneed loo sameeyo sida laydhkii iyo biyihii iyo waxyaabaha in lagu soo daro qayb skills oo dhe qaybaha skillskan lagu daro carqalada labaad ee jirta sidii hore loo sheegay waxa weeyaan in guri dhismaa oo xarun u gaaraa loo helo marka koowaad waxaan leeyahay horta meesha si cumaanka ugu dhiganaa waxbarashadii waa noo socotaa wax waan u dhiganaa bugaagtii waana loo qeybiyey kutaabadiina waa noo yaalaan qur-aanna waan u dhiganaa wax naga dhiman laba waxxun wax naga dhiman wax jooga rag waaweyn oo aan waxbarashada qalinkaan wuxuu ku bari kareen oon la qabsan waayey wadooyin farsamo gacmeed la baro taasoo naga dhimanta wax kaloo naga dhiman dugsi aan leenahay meeshan waan ugu kora duminihin meel xarun cusub aan ugu leenahay bare saabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale tuxliban Mubaarak Yuusuf Cilmi Biddi iyo sidwaha wasaaradda shaqo galintii arrimaha bulshada Soomaaliland ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa wasiiradda mahadnaq ballaaran u soo jeediyey waxaana halkaasi dardaaran uga soo jeedeen caruurta dhigata xaruntani. Aad iyo aad baan runtii aan u faraxsanahay maanta wasiiradii oo si hindi nala joogto oo soo baaqantay ee xarun ka mid ah xarumaha mee ay maamusho ee wasaaradda ay ka tirsan tahay waxaa runtii aan wax alla wax ka maqansay sheegeen ma jirto oo dee wax ka soo ibaada halkan wasaaraddaadi adiga ka imaadaan runtii waa kaaga mahadnaqayna wasiirka wasiiradda uga mahadnaqayna inay iyadu gacanta ku hayso xaruntan marka waa kala gaargaaro qaar baan waxbarashadu ma gelin oo dee runtii baashanase uga baxda way adagtay marka waxa u baahanyihin kaan waxu baran inay dee aan la jaan qaadi karin iminka gruuba laga dhigay runtii oo isku midba noqon karaan dadkii isku ma aha maskax marka inay helaan farsamo gacan oo ay halkan u taala oo nijaaradii iyo leyrkii iyo waxa u baahan qofla wuxuu baahanyahay in la helo iyo dhismaha ay sheegeen labadaa baahida ugu badan hadda ay muuqata intii kale la dabool baahida ugu badan la muuqata waxa weeyaan guri ay leeyihiin marka aad iyo aad baan u deedin ugu mahadnaqaynaa xildhibaan Biddi runtii halkan maanta waxa ka muuqda tacabkii iyo dadaalkii iyo effortkii la geliyay caruurtani waxay ka muuqataa rugtan maanta aynu joogno meelo badan markaan ka eegno maskixiyan iyo macnawiyanba sida ay caruurtani uga soo kabkeen xaaladii markii hore ay ku sugnaa waxaa tusaale cad inoogu filan gurigan ay caruurta ku nooloshay aan hadda ku dhex jirro waad aragtaan hal meel oo jabani kuma jirto taas waxay muujinaysaa in akhlaaqdii caruurta la soo dhisay. Marwihiinta Jaamac Xirsigaani wasiirka wasaaradda shaqo galintii arrimaha bulshada Soomaaliland ugu dambeyntii halkaasii ka hadashay waxay tiri waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Muse Biixi Cabdi oo maalintii ay xukunka la wareegtay ama talada dalka ay caynaanka u qabatay ay ahaayeen caruurtani kuwa dulsaar ku ah xildhibaan Mubaarak Yuusuf Xasan iyo inta kale ee Ilaahay horti wuxuu baxsataa waqtigii ay xukuumadda cusub uu qabtay talada dalka waxaa si toosa loogu daray miisaaniyadda qaranka caruurtan qarshiyadkooda masaariiftooda waxbarashadooda iyo dhammaan inta uu adeegtay iyagaba maanta kulankaygani wuxuu daaran yahay inaan idinka afkiina ka maqlo wax inaan aragtidiina arko inaan sidoo kale aan ka barto gobolka Togdheer meesha aad kaga sugan tihiin waxaan idinka codsanayaa inaydan ku noqonin dayici iyo darxumadii waxaan idinka codsanayaa inaad wax barataan maanta booqashadaydan waxaan idinku keenay deeq yar oo kooban oo ay u horeyso inaan kutubta quraanka kariimka ah oo aad u baahnaydeen aan idin keeno iyo sidoo kale inaan idin keeno adh yar oo laydin qalo maanta jimcaha hadii ilaahay ka dhigo
يسكس وزير وزير كوسارة الشقة قالين تياري مها بلشدة سومالي لانا يا سفر كيداني وحي ديق حولا نولي سودوكالاتو كتبت قران كايكو ريجيسي عرهورتا ديقاتا حارون تاني سو سنتر ادقان علين تا عرهورتا وخالد بكيلي فغانا ركا حورتا يستار تيفي برعو